imisha hadda rasmiya dowladdu waxay sheegaysaa ilaa iyo 11 qof marka in ay ku geeriyoodeen dadka. Dabcan waxaa keenaya digniino horey dowladdu ay u dirtay oo dabcan dadka aan markaasi aan xil weyn iska saarin ayaa ay keenaysa, maadaama dad dowladdu hore ay u dirtay in roobab xaal leh ay da'i karaan dalka Kenya, gaaran magaalada Nairobi meelo badan oo ka mid ah. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah kaasoo markaa geysay khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid hantiya intaba, waxaana bulshada Soomaaliya ku dhaqan Isli iyo sidoo kale magaalooyin kale ama qaybo kale oo ka tirsan magaalada Nairobi waxay muujinayaan qeyradhaan xooggan oo ahmal baaxadda uu leeyahay roobabka saacadii lasoo dhaafay. Laakiin kadib haddaba roobabkaas intay leegiyeen ee khasaare ay geysteen qeyradhaantaba waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira wariyihiina magaalada Nairobi ama dalka Kenya. Markaa Cabdulaahi Tuurere, ugu horeyn Cabdulaahi ku soo dhow barnaamijka Gundhiga. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa bal saameynta ay geysteen roobkii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Nairobi. Aad u mahadsan tahay Ikraama iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga SMS. Haddii aan kudu galo su'aashaada, saacadii u dambeeyay magaalada Nairobi waxaa ka da'ay roob aad u xooggan oo saameyn yeeshay oo dad fara badan oo Kenyan markaa ay ku dhinteen, oo roobkaasi oo xalay bilowday ilaa ay soo gaaray abaar saakeed salaadii subax. Inkastoo hadda waqtigan kula hadlay naftigeeda uu roob xooggan ee da'ayo, laakiin sidaas ay tahayna roobkii dabcan da'ay xalay saameyn weyn ayay yeesheen, ha noqoto guryaha ku yaal magaalada Nairobi iyo waddooyinkaba saameyn ay ku yeesheen. Waxay noo sheegtaa marka saameynta ay geysteen roobabkaasi mahiigaanka ee waqti badan qaatay, bal inta ay leegiyeen hadday jiraan khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid hantiya intaba? Adoo maasanta karaamo, horta roobabkii xalay da'ay saameyn way yeesheen oo iskugu jira mid hantiya iyo midba markaasi dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Dhimashada hadda rasmiya dowladdu waxay sheegaysaa ilaa iyo 11 qof marka in ay ku geeriyoodeen markaa, laakiin ilaa sidoo kale dad badan oo iyagana sidoo kale soo badbaadiya ayaa jirto. Dhimashada 11 ayaa maraysa oo markaasi xaafad la yiraahdo Madara oo mid kamid ah ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo marka 6 qof. Sidoo kale iyadana sidoo kale waxaa jirta 4 qof kale oo iyagana isla magaalada gudaheeda markaa ku dhintay, oo laba ragna ay yihiin labana dumar ay yihiin. Sidoo kale dabcan hay-adda Red Cross oo markaasi dhanka gargaarka markay qaabisan qaybtida ee Kenya ayaa waxay soo badbaadisay ilaa iyo 18 qof oo isugu jira rag waaweyn iyo dumar iyo caruurba. Marka weli dadku waxaa loo fidinayaa dabcan gargaar, maadaama roobkii ayaa roob aad u xooggan saameyn marka ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Sidoo kale gobollada kale ee dalka mismaamulada kale ee gudaha dalka Kenya, roob waaweyn oo xalla ayaa sidoo kale ka da'ay. Laakiin horey dowladda digniin waa u dirtay, laakiin roobkii sida la filayay iyo digniinta dowladda ay dirtay ma isleyna roobku waxay ahaayeen midkiisiiba xalay da'ay mid aad u xooggan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ismaamulada kale ee dabcan Gaarisa oo ka mid ah meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah meelaha. Sidoo kale dadka qaar ee hay-adda Red Cross oo markaas qaybteeda qaybta cas ee Kenya ayaa dadku waxay u fidinaysay gargaar. Isku duwaha dabcan hay-addaasi Axmed Daa'uud ayaa hay-adda markaasi waxa uu sheegay mar warbaahinta la hadlay in dadka loo fidiyay gargaar, qaarkoodna markaasi lasoo badbaadiyay. Dadka dabcan waxaa keenaya digniino horey dowladda ay u dirtay oo dabcan dadka aan markaasi aan xil weyn iska saarin ayaa ay keenaysa, maadaama dad dowladda hore ay u dirtay in roobab xaal leh ay da'i karaan, sidii kuwa El Niño oo kale horey gudaha dalka Kenya ay kaga da'ay oo saameyn weyn markaa ay ku yeeshay waddooyinka. Sidoo kale ganacsada qaar ee Soomaalida isla laftooda ku dhaqan xalay roobkii da'ay, qaar dukaamada ayuuba u galay oo raashinkoodii iyo alaabihii kale ayaa markaasi maadaama raashinkii dabcan oo biyaha ay aad u dhibayso, marka saameyn weyn ayuu keenay roobkii xalay da'ayba siiba. Walow roob xoog leh hore ay kaga da'een, laakiin roobkii xalay da'ay ka da'ay gudaha Nairobi iyo gobollada kale ee gudaha dalka Kenya, marka saameyn weyn oo yeeshay. Dadkana shir jaraa'id oo goor dhow u qabtay gudoomiyaha markaasi magaalada Nairobi Johnson Sakaja, dadka digniina ayuu u diray sidoo kale goobaha qashinka markaasi in laga fogaado oo dadka aysan dhigin meelaha qashimada, in nadaafadda markaasi lagu dadaalo, meelaha biyo xireennada markaasi la furo. Marka digniina ayuu diray cid walbana lagu xisaabtamay, ayuu yiri dabcan meelaha qashimada dhigta iyo biyaha markaasi ay ka baxaan, maadaama roobabkii xalay ay yeesheen kuwa saameyn weyn, dadna markaa ay ku dhinteen. Waayahay Cabdulaayow, saa sheegtaba roobku waxay ahayn kuwa xooggan, khasaare nafeed mid hantiya inta uu geysay, bal adiga ogaantaada roobka iminka da'ay waxaa leeyahay way ka xajmi weyn yihiin marka loo eego roobkii hore ee ka da'i jiray dalkaas Kenya,
بل عديقة انت اسوي جوكتي ايا كان حدا امي كداي بل الفرق يودحي رنانتي كلام هذا هو ما سنت هاي وسؤال مهم أرتى يعني يقول هنا مركا أنت جوجي ما دام مدرر وطن كان كين يعني أنكو سوقنا مس أن جوجي لكن روبك طبعا روبك كلا سامي وين يشان وطبعا قبل ذا كلا سامي وين كوي يشان لكن كي حالا نيروبي كده سامي انت سايو بدنا لما شذا مركا لفيريو يقصارها أوجستي ملا آخر لما تيجي كنا حتى أو مركا أربعين تقار وحال لوس مين ين ديارة رعان درون مركا أن رادا ديارة الكابترا si xaaladda loo soo ogaado meelaha biyaha ay saameen guriga qaar ee lama gali karo biyaha waa ay kasoo kormareen marka aad fiiriso biyaha baaxad leh oo yeeshay marka waqtiyadan dambe ma diin roob noocaan oo kala ah ee gudaha Kenya marka aad fiiriso roobkii xaaladda ama maalmihii u dhimay roobkii daay sidoo kale gobolada Waqooyi Bari ay saameen markaas ku yeeshay oo roobkan la xaad kale ee marka ay ka daay laakiin dawladda diinina ayaa dareysa oo dadku inay iska jiraan oo mar walba meelaha biyaha ay ku fatahadi karaan marka in ay dadku ay ka fogaadaan waa hay roobku guriga iyo saameen ku yeeshay gaar ahaan dadka danta yarta ah ee ku dhaqan Nairobi iyo magaalooyin kale ba bal dadka guriyooda ay saameeyeen roobabkii dadkaasi halkay ayaa loo samatay bixiy dawladda waxay sameysay meelo gaar ah oo dabca dadka ama jeendooyin gaar ah oo loogu talagalay si dadka biyo loogu samatay bixiyo siiba dadka kiyaanka markaas u nugul xaaladaha markaas dabcan أنا أوجين أما دخلها فرد بس أيه أقدرن سبع كوش أيه حافظ لي رمضارة أو مركز كم إذا كل حتى المجال ده نيروبي كنا مركز عانا مت كم إذا حافظ أو عنصر ضد دنيا أيه دجن أو ضد مركز يقول لي تد ك كيان كأيه دجن مركز مالها سوق أيه أتقدر ما دام حافظ بس أيه حافظ سكرر وياه أو مال قد مركز كوي على مركز أيه دم عصامي وين أيه كوي شيء أو دلوقتي مركز حيكون عصير إنجل جارة ما دام وقت يعني أنت وقت يمرك حالد أد واللي ذي تاو ضد كاس إيه ضد كذيرة حافظة سمك لو فيرو يا حافظة كلا بوكيا لويها مقالين يروح حجر أسكرنا مرك حافظة سو كلا بيها أد كيو ده يروك دبعا ملي دادت كي عجنا أيام مرك سو سو كلا ودوين كقار سد مرك أسي أدركت مقالة قار أما براها بلشت الوفا فيها أيام جرت أو جيد قار روب كي سامين تو ودوين كقار بربر بحكم بوكو كاني روب كي عجنا أكيد سو كلا حجر تو ودوين كمرك أسي دبعا إسكريت الجوشة قبل ذلك كينيا برب روحنا وقيمة سيدا جارسة ينوري ودوين كحرة مندرة إلى كينيا ودوين كحرة مباسة سيدا وكله مركا روب كسامي حق لأي شن كرامة وياي مركا ودوين كسيك لجوش دلك كينيا روب كسامي نكوي شن شكتي بل إسكو صعد كحقي سواح سامي حقنا يكوي شن سعيد ويكون يلا نسا مركل فيريو كله قبل كوقي بري على بعض أنت بدن يجنا عسجا يو معيشة مركل فيريو كله أنت أي على بعض لوجو قاعد وجودها مجال النيروبي وحنا لقيا دجانا داسي مركل ضد كسامين وكل يانا سادت كي على بعض أنت كقاعدنا يو كله أرنتو سامين وكلنا قنسا ما دام ودوين كي جوئن شدال كيو مركل سعاد أسرة كعيا وضد دير لجلا يو مركل قيمي أو جوارد الأورع أيو يدا مركل سعاد أسرة كعيسو marka dadku mar walba oo roob gudoo saameen ku yeelanaysaayo maadaama wadooyinkii barbar xoogan marka uu ku yimid marka caqabadahaas ay dadkan way ka cabanayaan laakiin sababahaas waxa keenay roobka markaasi ee ka daayo gudaha dalka Kenya way hay alaaw ma santahay Cabdullaahi Turiir ayuu ahaa wariyaha magaalada Nairobi isla markaana isagu naga warbixinayay ba khasaarihii ka dhashay roobabkii sacad la soo dhaafay ka daayo gudaha dalka Kenya